سكول كان وحال لها المامون وحي سكوترا دوكسيغا هوسا دحي دوكسيغا سره هل كان و هل فصل يو حفيسكي مامولها يا معلمين تا ويا لامبوغاكتي هل كان قيبتانو ودوكسيغا سره قيبت دوكسيغا سره ويا waxay ka kooban tahay 1 2 3 4 shan fasal maanta cashar kama jiro waxa la bixinayaa oo kaliya waraaqaha imtixaanka lama soo dhijin wali laakiin waraaqaha la sii siinayaaba leegu yiri marka waa intaas saas u weegyahay qaybtaas waa dugsiga sare halkaasna waxa weeye waa barkad diibiya meesha yara cagaaran waa meesha biyuhu ku jiraan halkaasna waa ridiisi weyna laga soo galay ganjeelaha iskuulku intaasu leegay gabigiisu wa qaybtaanu dugsiga hoose miya qaybtaanu waa dugsiga hoose dhexe waa imisa fasal 1 2 3 4 waa 4 fasal afartaas weeye halkaan maxay tahay dugsiga sare maya halkaas maxay tahay booydi biyaha oo gacmaha iyo lagu dhameeranayay aw suuliguna halkaanuna waa suuligii waa 2-3 suuli deega harade waa idin soo noqonayaa waa aan qiyaasay meel lagu farxasho inay tahay labadan meel bay leedahay iga leexda waryaara adigu soo digi daba socdo halkaanna waxa weeye oo meesha biyo xir yaa sibaan xir xir marka xir marka xir marka fur marka hadda بس